دولد ايتوبيا ايا وفدي او صودير ايسا سومالي لان يدو حسبيق وداني ايه ايس بدلدون كاهينا ووقوسكو ايه سومالي ايا جبوتي او فيلي ايه انو هشيسك ايتوبيا قبح دونو حدي او كوكولي استو تلادا سومالي لان محل نكو غان كرنا سفر كي او دوان كتيجي مشرح مدحوينها اي حسبيق وداني عبد الرحمن عرو مقالة اتي سببا iyadoo ay kulamo dhowr ah oo qarsoon oo ay wada qaateen uga wada hadleen madaxda Itoobiya qodobo dhowr ah warbixinteenana ayaynu ku falaqaynaynaa kulamadii xisbiga wadani iyo dawladda Itoobiya dhexmaray iyo ujeedka wafdiga dhawaan imanaya ee la kulmi doona mucaaradka iyo muhaafidka wadamada sida weyn uga soo horjeeday heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland oo ay ku ka tahay Soomaaliya Masar Eritrea iyo Itoobiya ayaa filayay xisbiga mucaaradka ah ee wadani hadii uu talada wadanka ku guuleysto inuu heshiiskaasi ka hor iman doono iyagoo taageero xoogan u muujinayay in Soomaaliland uu isbeddel ka dhaco si loo soo celiyo wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo cilaaqaadkii wadanka Djibouti oo maqnaa tan iyo intii madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed ay wada galeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee bishii koobaad kowdeedii sanadkan aynu ku guda jirno balse waxaa yimi falsafada siyaasadeed oo ka duwan filashadii Soomaaliya iyo Djibouti xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaana waxa uu jahaystay wadada isbeddelka ah iyadoo uu dabaxayo dhammaanba siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ee guusha keenaysa iyo aqoonsiga caalamiga ah ee 3 sannadood ay Soomaaliland raadinaysay ilo wareedyo ay heshay warbaahinta xuquuqeed ayaa sheegaya in bishan Oktoobar ee dhammaadka ku sii dhow ay kulamo hoose la qaateen wafdi sare oo ka socda xisbiga wadani oo uu hoggaaminayo musharax madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waddanka Itoobiya taasi oo ay ugu ballan qaadeen inay sii wadi doonaan heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya haddii ay ku guuleystaan talada wadanka diblomaasiyiintan ka socday xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani ee la kulmay madaxda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay aqoonsiga Soomaaliland sii dardargelinayaan heshiiskani haddii uu wax ka taraayo iyagoo sheegay inay halkaa ka sii wadi doonaan tallaabooyinka qori isu dhiibka ah ee ay madaxda Soomaaliland iska soo beddelaysay 3 sannadood ee ugu dambeysay tanina waxa ay meesha ka saartay filashadii iyo rabitaankii Soomaaliya iyo Djibouti oo si weyn ugu dadaalayay in Soomaaliland isbeddel ka dhaco si ay u gaadhaan hadafkoodii ahaa isurtaagitaanka heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ee aqoonsiga ay Soomaaliland ku helayso Itoobiyana ay fariisinka military kaga beddelanayso ilo wareedyada ayaa intaas ku daraaya in wafdi uu iman doono Soomaaliland inta aan doorashada la gaarin ka hor taasi oo la kulmi doona mucaaradka iyo muxaafidka labadoodabana u rajaynaya guul iyadoo ay Soomaaliland iyo Itoobiya isla qaateen mucaarad iyo muxaafidba in heshiiskan is-afgarad la sii wado iyadoo doorashooyinka Soomaaliland marka ay dhammaadaan in la doorto madaxweynaha 5 sannadood majalaha u qaban doona Soomaaliland ay sii anba qaadi doonaan heshiiskan is-afgarad oo qalinka lagu duubi doono loona bedeli doono heshiis rasmiya aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay dowladda Itoobiya si rasmiya ugu dhawaaqi doonto tallaabooyinkan dhacay bishan Oktoobar ee aynu ku guda jirno ayaa ah kuwa guul taariikhiya u horseedi doona Soomaaliland maadaama uu siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka gudaha ka socdayba uu ahaan doono qori isu dhiib oo aanay waxba iska beddelayn wadadii siyaasadeed iyo tii diblomaasiyadeed ee ay jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo taagnayd 3 sannadood ee ugu dambeysay fikrado ay dad badan oo reer Soomaaliland ay aaminsan yihiin ayaa wararka soo baxaya iyo tallaabooyinka la qaaday bishani meesha ka saaraya kuwaasi oo ay ku ka ahayd xisbiga wadani inuu ka soo horjeedo horumarka Soomaaliland iyo inay aqoonsi caalami ah hesho maadaama uu dabaqayo siyaasadda qori isu dhiibka ee ay Soomaaliland ku raadinaysay hadafkeeda iyo higsigeedii ay 3 sannadood ee ugu dambeysay soo lahayd.